rim asalaamu calaikum waraxmatllaahi tacala wbarakaatu aada salaam ayaa dhamaantiinba mer kasta io manubo dunida dacaladeeda daaedakajookaa oaaoona inala qaoaoo la qeybsado qisada kahor ayaan doonamaaya ada in waigeli ii diro haeenka soomaliya mee kasaio a noosn adjooartqisadanba waxa kusaabsaysantaay gabar soomaaliyeed ayay kusaabsiisan tahay oo ninkeedii baysicly ugu talagalay inu waalogaalaaknse dawaalida ilaahaybaa bixiya laakiin waa jira waaab frabadan dhibaatooyin farabadan nimaka ay naftaada lasoo dasiraan ama ay kusoo feeskiriyaan in aad maaqaaaydhibaatadi ka farabadato in q maskaxdu ay dabrobaadabssa ama aad uadabsa ayaa dhici karta mara gabadhan ninkedu wgutalagalay inu basicaly ao maryaa ka dhigosidee e, maaytedibaana noqoi runti qisadana e, iyada ayaa nala qaybsatay oo yada ayaa mataqaanayinoosoo dirtay laakinse dhibaatadii soo qabsatay iyo sidai a waxay soo martay iyo waxa ay belief garayn jirtay iyo waxyaabaha ay ku dhaqmin jirtay ayay inala qaybsatay inana waxay noo tahay wacyigelin dumar kaloo fara badan oo soomaaliyeed oo ku jira dhibka ku jira oo dhibaatada marayaan waxay u noqonaysaa wayigelin bay unoqonaysaa runtii qisadan waa gabadh iyo nin isqaba oo gurkooda nool famil aad iy aada u ballaarhan ah oo mataqaanaaye gabadh iyo gabadhu ilaa xad ay ninkeeda jeceshahay ninkuna uu mataqaanaye aan raga qaarbaa dumarka maskaxdooda jecel inay ku ciyaaraan ragga qaarbaa jecel dumarka maskaxdooda inay ku ciyaaraan khalkqaliyaan kabacdina dhibaatadu markay ka farabadato gabadhu ay yan dhiishku dhaqaaqo dhiishka marku dhaqaaqana wiisgoosowiisha markay goosatona idhexe isla taagocilo dhexe isla taagana waa bi bi samr imaan ilaaha naga sii dhamarkaas runtii qisada inantan inala qaybsatay ba waxay u dhacaysa sit inantan waxa ay tiri waa inan aadi aad u ballaahan waa famil aada u ballaarhan gabadhan ninkeeda xoogio xoog bay u jeceshahay wayna rumaysantahay ninkeeda wa walba uuku yirahdo gabadh wablif garysanoorumsa jacaylka qaarna markaad qofka u qabtid qof ilaa xadka aad qofka u jeceshahayna waxaa jira jacaylada qaar adiga indhoole intuu kaadhigo qof aan fikri karin kaadhigo qof aan go-aan lahayn kaadhigo dabetna wax walba uu ku yiaado qofkaas ama u ku sheego aad u hogaansanaa d maqarandanoqon iska socda

aada iy aadna waa aaminsanayd hadalkiisu ku yirahdo dawoo dibigumaysoo celin jirin sida uu yahay uu sheega ayay u qaadan jirtay marka ninkani waxaan ku uri wuuwuu mataqaanaa ishu geliyay wuu eegay yani wuu wuu fadhiistay wuxa arkay gabadhani inaanay indha kale saga mooyaane aanay lahayn wuxa arkay gabadhani haduu yiraado maxay t derkan salaan u dhigtay oo aan kore inay odanayso waa runtiisu ninkayga irka intusalam u dhigtay ayuukoray qa aarabadimuuumniya lyer aunoqda wuxuu noqday ninkii nin gabadhay dhaqaaqdaba yanii adoo carray oo soo shugaansane dumar fara badan oo yacnii refusde soo diiday oo ku yir warnaga tagda wayau caradii dibulasoo noqday

waxaasi xaka ma jiraan waxaas waa been oo dafira laakiin isagu muxuu sameyaninkani ninkani waa macalin aad i aad weyn dumarku soo shukaysaday oo dhan wuu soo qaadayaa cadayntii dhex martay buu soo qaadayaa waxay isku yaraadan buu soo qaadayaa gabadhiisi buusoo hordhiga lema sogabadhissoo hordhigafil gabadhan mara قبل أي حافظ إنه ما أعرف حاجة مرتها قاتي ما كنت هاجي نو تصبح <applause> وأنا يدوس على طاو تاس أنت هسوي تجس بيسودرت وده ذا أيام كمر كرلا هذا ما حيرنا نسي إلا وأنا جيد إن شيء كمر دكول وحلالي وحو آخر يروح وش يجو يروح كوي راضو عدم بوقع لنا سافرتي وين بلف كريس انتهى مرة ما كوي كو راضو هبلاي حافظ ما عرفت إن حيث درغي سوكي تكتبتها

gabadhan qurx badan baan leeyahay aan qabo waan jecelahay gabadhayda gabadhaydu waa caynkaa wasidawma daynayaanwa kuleeyihiin iska qabyado qaba adigu qaba dumarka ka wa lala shakoya ninbaatahay waa caadiya nimanka o dhan waa loo baneeye annagana na raac iyadana waa caynka se hadan maryahi dib xunasaa dibbuxaysa naa yaaa baabada garaacaysa naanaga fura naa maxaa ninkaal ka siiya naa miyaa ilaaha ka baqayn naa miyaan wax isku falayn naa ninka xaaska a naa ninka gabadhiisa jecel naadiga hablaaal miyaanu kugu odranin maalintii gabadha saa quruxda badan baan qabaayo hab baaa aa oa

dumar baa eeryanaya ama shukaansanaya kuma orhanayo ooay gabadhiisu danka leeyahay naxdintuu u diidayaa dhibaataduu u diidayaa fikirkuu u diidayaa ida ninka haddii la eriyado oo la shukaansado nin raageykii intuu soo fadhiisto gabadhiisa ku yaraadona waa la eeryanaya waa la shukaansanaya adma mafaha nin laakiinse intuu meel soo fadhiisto gabadhiisa ku la hablaayay soo fadhiisto

wuxuu u dal leeyahay uu rabaa u socdaa gabadhaasi inay isla hadasho gabahaasinafiifgabahaasina wiishka raacdo gabahaas indabnabartma ku banjaro dabtnagabahaangoosato au rabdhibedrabwa kalemawraa maskaxdeed inu ku ciyaaro wuxuu rabaa inuuaqdbat ku fuofikir furorabinwiisha ugooyolia

goosanina haddaa goosataan aha dheeraanina xadhootolan cidiisoo celisaa cadbaydu ku adkaanaysa inanan way goosata dabaqa sodomba gaadha intay soo noqonaysay waqti bay ku qaarata aadaadeehadduu dhugatu u gel qabo madhidhimiyo uo geedaa wogodan un shadhuubtay ana cudurkanigu dhacay